saaka subaxii hore ayaa qaar ka mid ah murugmaalka farsamayaqaanka ah ee magaalada berbera waxa ay gacan ka hadal u geysteen rag ajanabi ah oo sida ay sheegeen shaqa hoosaadkii ay qaban jireen ka qaaday. Ilaa 5 nin oo ka mid ah raggaasi ayaa hadda lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada berbera, kuwaasoo gargaar degdeg ah loo sameeyey. 5 nin ayaana dhalashahan kasoo kala jeeda Bangladesh iyo dalka Hindiya. Sidaynu ognahayna maalmihii u dambeeyey, ilaa 3 jeer ayaa murugmaalka magaalada berbera ay ka hadleen raggaasi ay sheegeen inay shaqada ka qaadeen iyaga oo xukuumadda sare iyo ta gobolka saaxilba baaqyo kala duwan u diray. Barasaabka gobolka saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan ayaan isaguna saaka xafiiskiisa ku booqanay, waxaana wax ka weydiinay raggan la dhaawacay iyo weliba xaaladda taagan. Shaqaalaha dadkeegu horta inay shaqo helaan diyaar baanu nahay, waanu jecelnahay, laakiin dadkan ujeeddada kale wax u dheer yihiin ee daba socda. Waxaanu leenahay qarannimadiinna iyo nabadgelyadiinna inaan wada ilaashanno way fiican tahay. Waxaa laynagu aaminayaa oo cid kastaaba inoogu aaminaysa inoogu imanaysaay waa sida aynu maxaanku idhaahdaa dadka ula dhaqanno ayaa laynagu aaminayaa, oo cid kastoo ayna maal gashanaysaa oo dalkeenna imanaysa waxay eegaysaa sida ay nabadgelyo u heli karaan. Madaxweyneheena Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu inoo ballan qaaday oo inoo iclaamiyey in shaqooyinka ay dadkeennu qaban karaan ay dadkeennu qabtaan. Innaguna innagoo taa fulinaynaa waynu ogol lahay shaqaalaheennu waxaynu qaban karnaa inay qabtaan. Cabashadooda mararka qaarkood jirana aanu tixgelinno, laakiin kuwa ujeeddooyinka kale ku hoos jiraan ee rabshada wata ee dhibaatada geysanaya waxaan ku idhahdaa cidna laga yeeli maayo. Qofka cabasha cabanaya wuxuu jirta meel la maro iyo dariiq la raaca buu leeyahay, dariiqiisa inuu raaca ayaa qofka la doonayaa. Hadduu idhaa sharciga gacantaydaan ku fishanayaa oo qof isagii marti u ah oo dalku fiisa siiyey oo sifo sharciya ku jooga oo laga yaabo aqoonta uu wataa inaan qof garanayaaba aanu inagu jirin, isagoo aan la hubsanin aqoonta uu wataa inaynu garanayna in kale in maxaanku idhaahdaa la dhibaateeyo oo maxaanku idhaahdaa caalamka maalgashayaal kale iyo dadyo kale oo ina danin iyo ina eegaya inay arkaan, maxaan ku dhahdaa ma qurux badna. Kuwii falkii saaka dhalinyartii iyo dadkii geystayna booliska ayaa ku daba jira, waana la baadhayaa insha allahu, oo arrinta hadde booliska gacanta ku hayo haddaba kama sii hordegayno. Waxuun baanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Warxumata shilba dhacay waxaasaa dhacay waxaasaa dhacay baa la leeyahay, wax la wax dhacayna ama jiraan. Inama meel dhisayay oo maxaanku idhaahday waxoogay safdhaaf ka dhacay bay ahayd. Arrintaasina wax weyn maaha, wax weyn baana ka dhigayaan miidiha iyo qolooyinka meelaha ka hadlay. Wax weyn baanu leenahay, waana nabadgelyo. Dhowrkii inan iyo dhallinyartii meeshaaf maxaanku idhaahday rabshada ka sameeyeyna booliska ayaa ku daba taagan. Dadku dee dad badan maaha, dhowr qofba hadda la ii sheegayay, laakiin ilaa 5 qof waxooga yar gaadheen baa la leeyahay, laakiin kolley booliska ayaa riboodkeeda ka sugaya. Wa Yasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Xibidda Berbera.